dhalinyartii anagu aad u far badan aan isku nimaadna adisaba magaalada adisaba markaan ka baxnay ayaa waxaanu tagnay magaalada yiraahdo wildiya wildiya waxay ka tirsan tahay gobolka aan amxaarada ka tirsan tahay ayaa waxaanu garansa ku tashanay inaan niraano meel dehagagsan oo magaransa aanu seexano ama aanu magaransa tagno aanu markaan imanka magafayaasha magaransa aanu baabuurta nagu watay ayaa waxay nageyeen markii hore saan sheegay miibay nageyeen miyaankaan isku danay inaan la hadalo waxaanu ku nidhi meeshan aanu miiganna keenteen waa maxay magaalan doonanay iyo meel albeerki waxaanu doonanay waxaynu ugu yidhahdeen haddii magaransa aad mi magaransa ayaa doonaysaan magaalo iyo meelaad seexataan iyo waxaa markaa nimankii waxay nagu yidhahdeen haddii aad magaransa doonaysaan in aad magaransa aad hamigiina dhammaystaan halkiina ku samra miigiina jooga miiga markaad ku samirtaan hadhow tale waddadaad ku socoteen toos baad ugu gudbi karasaan ayaa waxay nagu yidhahdeen nimankii caawa safar baa la geliyay idinkoo garanaysa sidii ayaa magaransa cadceedu ku dhacday sidiu gobolkii noogu dhacay waxaa la yidhi caawa baabuur baa la keenayaa labo bas baa la keenayaa labadii bas annagoo waxba cunin oon cunta magaransa cunin aan waxba naloo keenin ayaa magaranaysa aan baabuurtii labadii bas naloo keenay sidii baanu ku fulay labadii bas waxaana la seexiyey waa nala dhaafiyey buura xaggeeda hoose xagga suudaanka xigaa nala seexiyey nin walba magaransa wuxuu go-aansaday sidii cunihiisa u qoyn lahaa ama magaransa u sameyn lahaa inuu magaransa kaga faa'idaysto hadhow tale macnaha safar dheer ba haddana lasii geliya horta kow waxay ahayd nimankan garanaysa magafayaashu waxay iyagu doonayaan in mar walba ay haddii aad adigu cunto cunto haddii aad cunto cunto ama cunto aad idinku idinka gurubkiina aad magaranaysa gaajada ka baxdaan waxa ay ka baqayaan iyagu in aad intaad iskaashataan ama aad magaranaysa bawer u yeelataan ama awood aad u yeelataan inaad iyaga awood iskaga celisaan ama aad ka baxsataan bay ka baqanayaan nimankii magafayaasha suudaaninta waxay nagu qasbeen inay yidhaahdaan idinku maadaamo oo magaranaysa u baabur una jirin inaad lug kaga baxdaan ilaa iyo intuu gaarigu iman lahaa inta la gaadhayo annagu waxaanu galay markii ugu horreysay laba habeen ayaanu garanaysa ilaa labadoodii cisho ayaan lug ku jiray waxaanu lug ka qaadnay meel magaalada aan hadda sheegnay qalabaad u dhow annagoo magaranaysa aada u daalan weliba aan cunto cagaagsan cunin lugtii waanu galay haddana laba cisho waxaanu galay hal habeen oo buuxa sidiisii ayaanu galay aroortii salaadii subax adu marku waagu soo bariyo ayaanu socodkii ayaa naloo keenay laba xaajidood waxaa la yidhi xaajiyadna idinku isku filaysiya xaajiyadna nimankan suudaaniyiinta magafayaashu ha fulaan welwelkii cabsida ay haysa waxay ahayd talow halkii aad u baahnayd ma gaari doontaa talow gaadhigan aad saaran tahay iyo magaranaysa iyo gaadhigan sida xun loo wada khartuum waxaanu dhex joognay muddo kooban muddadaas kooban waxay ahayd lix cisho khartuum waana laga qaaday waxaana la geeyay magaalada caasimada labaad magaranaysa waddanka suudaan oo iyadana la yidhaahdo urdumaan urdumaan baa iyadana lagu hakiyay sideed cisho oo nalagu yidhaahdo caawa waxaad galaysaan socodkii saxaraha saxaraha socodkii markaanu usoo diyaar garoonay nin walba welwalbaa ku abuurmay talow saxaraha maxaad kala kulmi doontaa talow maa dhib badan yahay talow muu dhib yar yahay maalinkii saddexaad marka cadceedu soo baxayso maalinkii afraad marka cadceedu soo baxayso ayaa waxaa gaadhiga uu ka leexday laamidii waxaanu aragnay magaranaysa meel iska aan geed yar ku olin nimankii suudaanta horta wayna wareejiyeen suudaantii waxaa la siiyey lacag aada u fara badan oo way laabteen dibba u noqdeen nimankii libiyaanka oo aada u caytamaya oo magaranaysa arxandaro iyo magaranaysa mujarafado iyo qalab dadka lagu dilo oo qoryihii ay kow ka yihiin ayaana loo soo baxa annaga laba wiil saddex wiil ayay mujarafadii ku dhufteen madaxa kaga dhufteen deg deg baan gaadhiga u fuulay nin waliba ilaa hablihii halkii ugu sokaysay ayuu gaadhigu iskaga tuuray anigaga dhaho anigu markii waxay ugu dareed igu yidhaahdeen nimanka libyaanku gaadhiga halka dambe cagaha ka sii daa gaadhigan waxaa loo wadayaa si aan ku jirin naxariis gaadhiga waxaa loo wadayaa si aan magaranaysa inaba ku jirin magaranaysa wanaag iyo magaranaysa iyo dad kolle maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay talow yaa kugu celiyay waddankaagii maanta maad halka ka noqoni may xaggana eega waa saxare gerigo'ana